wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa faafayn ka bixisay heshiis shidaal qodis ah oo la sheegay in dawladda Soomaaliya ay la gashay shirkadda Coastline Limited oo ka mid ah shirkadaha shidaalka ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in heshiis ay la saxiixdeen shirkadda Coastline Limited. Heshiiskaas oo ah mid shidaal, wasiirka ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid uu la ogaa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaasna dawladda Soomaaliya ay ku qaadatay $7 million Mareykanka ah. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in faylka heshiiskani uu isagu si qaas ah gacanta ugu hayay, isla markaasna uu la ogaa madaxweynaha Farmaajo muddo dheerna ay ka wada shaqeynayeen labadooda. Heshiiskan wasaaradda batroolka Soomaaliya u saxiixday shirkadda Coastline Limited ayaa ah heshiis shidaal baris ah oo shirkaddu u ogolaanayo inay maalgeliso xirmooyin shidaalka Soomaaliya, iyadoo sida uu sheegay wasiirka saamiga ugu badan ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Xirmooyinka shidaalka ee la saxiixay ayaa intooda badan ku kala yaala xeebaha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa kan wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed oo faahfaahin ka bixiyay heshiiskan. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in waa heshiis loo yaqaan heshiis wax soo saar wadaag. Shirkadda loo saxiixay waxay maalgelin doontaa xirmooyin oo shidaal Soomaaliya insha Allah ayaa xoolahooda gelinaya, wixii soo baxana Soomaaliya iyo shirkadda way wadaagi doonaan, iyadoo weliba Soomaaliya ay qaadan doonto cabka ugu badan oo ka soo baxa wax soo saarkaas. Xirmooyinka hadda waxay ku tirsan yihiin saddex xarumo, waxay ku taallaa Galmudug iyo ku aadan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Heshiiskan waxaan rabnay inaan saxiixno bisha January 2020. Shirkadihii xamrabay yimaadeen qodobo yaroo markaas loo gartay in dib loo eego ayaa lagu noqday golo wasiiro qaybta qandaraasidaana ansixiyey. Heshiiskaas maalintaasuna aan saxay, laakiin waxaa la saxiixay 2020. Horta sida saxda waxa weeye madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aad isagu warqabnay muddo dheerna ka wada shaqeynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo intaba, laakiin si khaasa madaxweynaha hawshan iila waday. Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culayska uga ku arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshan wuu ila waday. Waan ka wada hadlaynaa hawshaasna waa xalwa ka gaar kadna. Heshiiska marka la saxiixo waxaa lagu xirmo kastoo la saxiixo wuxuu leeyahay signing bonds oo u dhiganta $500,000, sida heshiiska u yahayna muddo bil gudahood ayaa bankiga dhexe Soomaaliya kusoo dhacaysa lacagtaasna dowladda Soomaaliya iska leh. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xaafiiska madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in heshiiskan ay gashay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya uusan waxba kala socon madaxweynaha Farmaajo. Qoraalka ka soo baxay Fila Soomaaliya ayaa lagu yiri waxaan caddeynaynaa in uusan dhaqagal ahayn heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, madaxweynuhuna uusan waxba ka ogeyn. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna qoraal ka soo saartay heshiiskan ay gashay wasaaradda batroolka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in heshiiskaasi aan loo marin waddo sharci ah, siyaas darteedna uu yahay waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana sheegay in dhowaan uu qaadi doono tillaabooyin sharciga waafaqsan oo looga jawaabayo heshiiska saxda-gudubka ah oo sida uu sheegay lagu xadgudbay hantida qaranka. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa isagu ku adkeysanaya in saxiixa heshiiskan uu la ogaa madaxweynaha Farmaajo, inkastoo haatan madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday uu beeniyey hadalkaas. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.